warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha magaalada burco oo maanta kulan warbaahineed iskugu yimi magaalada burce xarunta gobolka togdheer ayaa waxay ayaan darro ku tilmaameen xadhig maalintii shalay ahayd ee xukuumadda soomaaliland kula kacday qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala telefishinka ariel ee magaalada hargeysa waxaanay ku tilmaameen wariyaashani inuu xadhigani yahay xaq darro iyagoona sheegay in sifo khaldan ay u martay xukuumadda soomaaliland markii ay qabanaysay wariyayaashani waana kuwan wariyaasha oo ka hadlaya arrimahaasi ariyala ugu horreeya badri koosaar waxaan leenahay xukuumaddu wax ma xidho qofna wax ma xidho laakiin sharcigaa wax xidha xukuumadda soomaaliland waxaan u aragnaa xadhiggaas inay sharcigii baalmartay isla markaana wariyaashaas ay u afduuban yihiin cid gaara madaxweyne waxaan u malaynayaa tani oo ay muujinaysaa inay tahay cagajugleyn iyo baqdingelin laakiin aqbali mayno waxaanu leenahay wariyayaashaasi dub xorriyadoodii sida ugu dhaqsaa badan loogu soo celiyo maanta waxaan halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga sharcidarrada ah ee loo geystay qaar ka mid a saxufiyiinta ka howlgala telefishinka ariel runtii waa arrina damqaysa oo na taabanaysa haddaanu nahay saxufiyiinta reer somaliland madaxweynaha somaliland muuse biixi waxaan leeyahay madaxweyne waxaad ku ololeynaysay ood ku celcelinaysay inaad ilaalinayso xaqa iyo xuquuqda ay warbaahintu leedahay walba saxufiyiin baa la xidhaya sharci ma aha waanu cambaaraynaynaa waanaanu ka soo horjeednaa ururka saxufiyiinta somaliland ee soljan waxaan ugu baaqayaa inay arrintaasi ugu dhaqsiyaha badan uga howlgalaan oo ay xal ka keenaan saxufiyiintan maalin walba iyo habeen walba nalaga dhex qaadayo waxaan uga soo horjeednaa waan uga xunnahay una cambaaraynaynaa xadhigga loo geysanayo saxufiyiinta xadhiggaasi oo aan u aragno inuu yahay xadhig sharci darro ah waxaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland muuse biixi cabdi xadhiggaasi wuxuu sii kala fogeynayaa wada shaqaynta bulshada iyo u dhexeeya dowladdeeda marka waxaan leenahay xadhiggaasi waa sharci darro aad uga xunnahay xadhigga maalin walba lagula kacayo qaar ka tirsan warbaahinta xukuumadda madaxweyne biixi waxaan u soo jeedinaynaa inay ilaaliso xorriyadda qowlka in badan baan ka hadalnay oo aanu sheegnay in la ilaaliyo xorriyadda qowlka maanta u cabanmayna muuse biixi balse waxaan u cabanaynaa qaramada midoobay iyo sidoo kale dalalka caalamka waxaan leenahay gebi ahaanba waxaa cabuursan xorriyadda qowlkii somaliland cambaaraynaa xadhiggii foosha xumaa lagula kacay qaar ka mid a wariyaasha telefishinka ariel kuwa soo socday in ay raadiyaan war ay ka hadleen qaar ka mid a ardaydii shaqo qaran taasoo ay raadinayeen in warkaysu dheelitirkiisii la helo ma qabanayso meeshana ma taallo in la yidhaahdo warka saxufigu dhexdhexaad ha noqdo oo baalansirkiisa ha dhammaystiro iyo in marka baalansirkii wariyuhu doono uu system saxa u maro way saxa u maro in markiiba xadhig loogu jawaabo kan ka cambaaraynaynaa xadhigga ay xukuumaddu kula kacday afartii wariye ka howlgelaya telefishinka ariel oo badri markaasi laga reebay arrinka waanu cambaaraynaynaa madaxweynuhu waqtigii uu ku jiray ololaha waxa halku dhigiisu ahaa go'aan qaadasho go'aan qaadashadu waxay noqotay in maanta xukuumaddii oo afka qabato oo ay caburiso saxaafaddii madaxa bannaaneyd aanu halkan ka cambaaraynaynaa haddaan nahay warbaahintii gobolka togdheer xadhigga loo geystay wariye badri koosaar oo ah agaasimihii guud ee telefishinka ariel waxaan u leenahay xadhiggaasi ma ahayn mid sharciya madaxweyne xadhiggii ma wuxuu noqday wax maalinba la odhanaya bulshadii ha la afduubee ha hadlina marka madaxweynaha somaliland waxaan u baaqayay in saxaafadda iyo ciidanka somaliland saxaafadda somaliland soolja ururka saxaafadda somaliland sooljigan waxaan ka codsanaa inay ka hadlaan arrinkan shalay loo geystay saxufiyiinta ka tirsan telefishinka ariel ha yeeshee muddooyinkii u dambeeyey somaliland waxaa soo badanayay xadhigga lagula kacayo warbaahinta madaxa bannaan waa maxamed sultaan wararka telefishinka ariel gudaha magaalada burco adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo ii dahab haddaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida